waddanka waa laga badbaadinayaa madaxweyne madaxweynaha maanta kulan laakiin maanta madaxweyne kuma oran doono magacyo kalena kugu yeeri doonaa maanta sharaf naga mudan tahay sharaftaada ku eeko madaxweyne inta sharaf leedahay maanta madaxweyne haddii awal hore maxaa la dhahday dee wax lagu kala badbaadi jiray oo la leeyahay odayaal baa lagu kala badbaadi jiray waxbaa lagu kala badbaadi jiray maanta adiga dulqaadkaaga ha lagu badbaado aqoonyahanka waddanka oo dhan ee dhalinyarada jaamacadda intellectualka waddanka u soo kacay waxaa lagu baaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland madaxweyne muuse biixi cabdi maanta waxaan ku leenahay madaxweyne aan ku leenahay oo milgiyo sharaf iyo maamuus baad leedahay laakiin haddii aad istaraa madaxweyne maalin aan dastuuri ahayn ama dastuurku ku ogolayn ku darso beri madaxweyne iyo maamuus naga heli maysid hogaamiyahaygi baatay nabiguna sal alla slam wuxuu yidhi hogaamiyaasha inaanu ku cayno iyo inaanu xumaan kuu geysano midna nagama goona laakiin waxaan waa ardayduna insha allah waddan kasta waxaa badbaadiya ardaydiisaa badbaadisaa maalintay noo baaqaan hogaamiyaasha mucaaradkuna arkayna inay sax ku taagan yihiin oon isla garanay inay sax ku taagan yihiin oo doorashada inay waqtigeedii ku dhacdaanu doonayno maalintay maalin dhaafto ardayda jamhuuriyadda soomaaliya oo dhan baa waddankooda badbaadsanaysa madaxweyne annagu wax dhibaata uma soconno wax dhibaatana geysan mayno dhagax baa ugu yaro dhagaxna la tuuri maayo laakiin si kastoo sharci iyo dastuurigu noo ogoliyay mudaharaad sanmiya waanu samaynaynaa waan isku soo baxaynaa maalinta naloo baaqo waan isku soo baxaynaa madaxtooyada horteedaana kuugu imanaynaa dalka waanu ka badbaadinaynaa wax kastoon sharci ahayn insha allah biidnillah dhallinyaradan maanta hadlaysay waxay u badan yihiin ardaydii jaamacadaha ee waddankan waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa kale inuu dastuurka sharciga ilaaliyo isagaa ugu sarreeya maanta isagaa hogaamiyuhu waddanka isagaa madaxweynaha madaxweynuhu naga ilaaliya sharci jebinta inuu dastuur waa ki ku ololeeyey sarreynta sharciga hadduu maanta sharciga sarreen waayey madaxweyne annagaa kugu soo celinay ardayda qaranka ah annagaad noo qabsoomaysa haddaad xisbiyadii mucaaradka u qabsoomi weyday haddii waxgaradkii waddankii haldoorkiiad u qabsoomi weyday annagaad noo qabsoomaysa waayo annagu waxaanu nahay intellectualkii waddankan baanu nahay wax waddanka la xijeclo badan baanu ka leenay ciddi dhagax yar in daaqad lagu dhufto uma ogolin waxaanu doonaynaa waddanka inuu prosperability iyo horumar iyo barwaaqo la gaadho in biyo la-aantaana haystee laga baxo isbeddel baanu doonaynaa ardaydu waxay doonaysaa isbeddel hogaamiyaasha waddanku waxay doonayaan isbeddel uma ogolin wax isbeddelka ka hor imaraya annagaa isbeddelka ugu horeynna waddan kasta masar baad aragteen isbeddelka sixir barar baa laga kacay sixir bararka weyna haystaa isbeddel baynu wadnaa maalin qurya laguguma soo bixin maanta laakiin waxaan ku leenay waa lagugu soo baxaya haddaad sharciga usoo noqon weydo haddii aad sharciga usoo noqon weydo waa isku soo bax weyn baa dhacaya ardayda waddanka badbaadsanaysa shaqaalaha isku soo baxaya cid walba waa isku soo baxaysaa maanta sharaf naga mudan tahay sharaftaada ku eeko madaxweyne inta sharaf leedahay runtii waxaan maanta halkan isugu soo baxnay oo aan doonnaa inaan ka hadalno fariin aanu halkan ka dirno xaaladda waddanka iyo maxaa la dhahdaa siyaasaddan guracan ee maxaa la dhahdaa ka socota waddankii runtii annagu waxaan ka mid nahay dhallinyaradii da'daa somaliland waqtigay jirtay ku dhex dhashay maxaa la dhahay ku dhex koray wax ku dhex bartay maanta mar nabadee aan diyaar u ahayn inay maxaa la dhahdaa waddankoodii ay intaa kusoo leekaadeen oo dhibaataysan oo maxaa la dhahaa burguro iyo waxyaabo aanu sheekoonku maqalnay dib u galay inaanu aragno taas baana soo kicisay taas baananu doonaynaa inaanu halkan fariin uga dirno madaxda qaranka xisbiyada iyo hadday tahay maxaa la dhahdaa iyo madaxweynaha qaran baynu nahayn qarankaasna waxaa wanaagsan in hore usii socdo mooyaane inaan dib loo celinin shacbiweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxaan u sheegayaa oo aanu fariin ugu dirayaa maanta dhallinyaro innagu innagaa quwaddii waddanka ah innagaa tirada ugu badan ee maanta haddii waddankeenu burburana qaxa iyo dhibaatada iyo maxaa la dhahay dhimashada iyo dhaawac iyo wax walba ku dhacayaan innaga ah waxaa mas-uuliyadda inaga saaran tahay marka laga yimaado mas-uuliyiinta iyo dadkeena hogaamiya dalkeena mas-uuliyadi inaga saaran tahay ammaankiisa mas-uuliyadi inaga saaran tahay wax kasta oo dalkeena ku saabsan bay mas-uuliyadi inaga saaran tahay mas-uuliyadda haddaba si aydin u gudanno ummadda soomaaliland ee shacabkeeda waxaan usoo jeedinayaa xisbiyada mucaaradka iyo maxaa la dhahay xukuumadda dadka maanta dee awel hore dad baa odayaal bayna kala gaari jiray runtii dadkeenii waaweynaa iyo odayaasheennii dee way dhinteen haddii dadkiina kala qaban jiray dhinteenna dee maanta haynu noqono maalin aynu dhallinyarada ku badbaadno oo maxaa la dhahdaaye aynu ku badbaadno dhallinyarada oo aynu dhallinyaro hadday nahay maanta inagu dadkeenna badbaadino dee dalkeennii inagaa badbaadin karna sababtoo ah majority baynu nahay shuruuc iyo dastuurkeenu waxuu inoo banneeyey baa jira oo aynu ku difaaci karna xuquuqaha aynu leenahay ee dastuurkeenu ina siiyey xuquuqahaas ay ka mid tahay inaynu waxaynu diiday aynu aragna qaldan inay diidno inaynu maxaa la dhahdaa samayn karno mudaharaado salmiya inaynu ku diidi karno wax kasta oo dalkeenna caqabad ku ah mudaharaadadaas dastuurkuna inoo ogol yahay innagoo ammaankii waddankana ilaalinayno
aan mudan madaxweyne waxaan ku soo jeedinayaa anigoo ka mid ah dhalinyaradii wadanka ku koray wax ku bartay inta ku leekaaday aan maanta dhalinyarada iyo ubadkaad adigu dhashay laaleeg aan waxaan ku soo jeedinayaa madaxweyne marka koobaad horta inaad ka fikirto maxaa la mustaqbalka dadka dhalinyarada ah madaxweyne xinku horta ma wanaagsana oo hadii dhaqankeenii hore waxa la leeyahay waxa lagu xamin jiray dhowr riida xinka lagu xamin jiray oo qofka weyn oo ninoo mas-uula runtii xinku ma wanaagsana haddii maanta xin iyo xifaaltan idinka dhexeeya ragga isku ceyska tiine siyaasadda ku loolamaysaan dee madaxweyne eeg inta jiil eeg soo kacay soddonkaasane dalkan aad xorayseen eed mujaahidiinta usoo haydeen eed usoo halganteen ku soo kacday iyagu xabad meel ay ka dhacaysa arag ee u diyaara maanta inay mustaqbalka dalkan idinkala wareegaan ee hoggaankiisa iyo maxaa la dhahay noloshiisaba ay sii ku sii noolaadaan jiilba jiil marka madaxweyne taas hoos u eeg xinkaasna maxaa la dhahday ayuu ku damqin duqaad samee maanta madaxweyne haddii awal hore maxaa la dhahday dee wax lagu kala badbaadi jiray oo la leeyahy odayaalbaa lagu kala badbaadi jiray waxbaa lagu kala badbaadi jiray maanta adiga dulqaadkaaga ha lagu badbaado waxaan ku sheegayaa madaxweyne duqoonnimadaada oo soomaalilan oo dhan ku badbaado ayaa ka sharaf badan maxaa la dhahda geesinimadaada soomaalilan oo dhan ku burburto oo dadkaagii iyo dhiiggii ummadaadu ay isku dhigmaydhaan ummadaadu marka madaxweyne dulqaad adigu samee adigu tanaasul sababtoo ah maanta dee dadkeennii dowladdii maxamed siyaad barre rajiimka ahayd way dhammaysay soddonkaas sane dadkeennii intii dhalatay baa maanta 78% waddankeenna ka ah dee intaa haddii maanta la isku dhammeeyana dalkan dee cid u hadhaysa lama garanayo adiguna shaqsiyun baa tahay maanta oo maxaa la dhaha madaxnimadaadi waa soo dhammaysatay waqtigaagina waa soo qaadatay in lagu doorana ilaahay baa og oo berrika maalin dee adigu madaxweyne lagugu celin doono marka madaxweyne taas samee talada qaado maxaa la dhahdaa iyo sharcigana u hoggaansan sharciga adigu haddaad tanaasuliso cidi adigu tanaasulka ku horree laakiin maanta madaxweyne maaha adigu inaad ku jiqsiida iyo maxaa la dhaha ku horeyso caarad iyo muxaafadba dalkeenna inagaa wadaleh inagunbaana maxaa la dhaha mas-uuliyiin wada ah inagunbaana maxaa la dhaha isku wareejinayna maanta berri ka maalin idankaaga dalka kaa dhexlaya cid kastaba maxaa la dhahdaa kasii dhexlaysa dee jiilba jiil waa la isku wareejinaya bahashuna waa qoriso dhiib